السلام عليكم. السلام عليكم دمان تيم بسود وهذا سود وهذا السلام عليكم من دبي جماعتي بعد السلام يا من اشترستو جينا ان شاء الله دي لهاي لحظه وقت جي عاوة كمان دبا مرن الحمد لله ابو ولا في عنيها سود وهذا سودو هذا علمك سودو هذا دمانتين بقى ما شاء الله أدبان دين سلام يا دمانتين بقى أدبان دين سلام يا أدبان دين سلام يا أدبان دين سلام يا دمانتين بسودو هذا mid naceb iyo mid jacalba dib iguma hayso aynu markaad naceb tahay in hadalkaygu ku dhibayo aad dareemayso xanuunka hadalkaygu leeyahay runta aad diidayso marka soo dhow laftigaagu maxay haydayaan kumana blog garaynaya waxa doonta halka ku soo qor aad baan idiin salaamayaa maam soo dhowaada allahumma salli ala muhammad waxa maanta maxay haydayaan horta aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah iyo ummadda adduunyada dusheeda ilaahay ku abuuray hala waa laydin wada salaamayaa maxay haydayaan koonkan ilaahay dadku ku abuuray oo dhan baan salaamayaa gaar ahaan shacabka quruxda badan ee qaaliga ah ee somalilan ayaan salaamayaa intana jecel iyo intana naceba waan salaamayaa waayo adayna necbiyin waxa weeyaan hadalkaygun baa dhibaa hadalkayguna wuxuu ku dhibaa waxa weeyaan runta aan sheegayo ee aan ka sheegayo maxay haydayaan qadiyadayda iyo waxaan aaminsanahay qofka binaadanka wuxuu aaminsan yahay iyo fikirkiisa midnaba lagulama culoobo laakiin in maxay hayday laakiin xaasidnimada ilaahay baa neceb waxaa xaasidka laydhaa ilaahay aad buu neceb yahay waxaan halmaha hambaryanaya samiira habo soo dhowow habo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin waan salaamayaa maxamed allah yacisak dhalinyaradii reer somalilan oo dhan baa ku jirta waxaan titlekaygu caawa waxa weeyaan wax laguu sheegay haddaad cid wax kuu sheegtaba weydo waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho maankan ma aragtay ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaynu marka wax laynoo sheego ku kala garanno waxaa la inoo sheegay inuu qalad yahay iyo inuu sax yahay maxay haydayaan marka caqligan ilaahay wuxuu ku siiyey inaad intaa ku kala garato haddaad intaa kala garan weydo waxa xun iyo waxa wanaagsanad kala garan weydo waa dhibaato weeyaan titlekaygu caawa wakaa aad baan idiin salaamayaa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda somalilan ee maanta soo baxday ee meel isugu timi ee qadiyadooda muujiyey iyo waxa ay aaminsan yihiin iyagoon cid ku xumeyn laakiin ogaaday in maxay hayday ay wax leeyihiin oo ay haystaan waxay ku dagaalamaan oo ay iyagu leeyihiin waxay dadka kaga duwan yihiin waxay maxay haydayeen odhan karaan waxaas waayo caqli bay leeyihiin waxa weeyaan waxbaa loo sheegay demaankooday la kaashanayaan laakiin haddii inta wax laguu sheega admaankaaga la kaashan weydo admaankaagu wuxuu kuu sheegay kuleeyay waxaa iska daa adiido soo dhib maaha waan hambalyeynayaa dhammaan ummadda somalilan oo dhan baan hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa rag iyo dumar ayaan hambalyeynayaa ummadda somalilan meel kastay dunida ka joogto waa inuu qof waliba guntiga dhiisha isaga dhigo uu meel wal u adduunka ka joogada uu taageero u muujiyo somalilan iyo qadiyadeeda taasi waa taa waa ummadda somalilan horta arsaaqada ilaahay baa bixiya ummadduna waa faraheenna shantaasay soomaali ahayn soo maaha shantaa weeya ma fahanta shantaasay soomaali ahayn waa la kala dhaqaajiyay maxay haydayaan arsaaqada ilaahay baa bixiya
ما أم لين إنسان رئيس ومال لانو وح إلهي إنه قري وأفكر إنه قري إن إدي نجتشو تنيس إد ولا تما طبع وامايا إد إن نجتشو تين كرتها مجرتو سنت كي إمساد بينو كشرنا سنت كي تدبل عترات بينو ديار جروبي سوماها أنت هاي النار ساقي أنت هاي النبيلي أنت هاي وحنا سيني أنت هاي النبدي إن لا إن لا إلهني وحالق البشر مركا محي هايدين وحد أوغاتان وحولو أينو هاينا بيني نوش ليه وحا إنو يمادانا أي تحي وحلا هاي إنو سكرني هدي إنو يمن ويدن إنا نعدي إنو ديدين أوغادة وحالق البشر كو إنو ديدي يسيري ومداسي وحاسي حقو مالها وإلهي إنو جوشي عد إنو جوشي نكرتان مترتو نين عروضة نان عرون نين صور صوقرة نين محيه ذي نمان صوقة على مدو ذا وحالي على وحدي نغيشو تنكرتا مجرتو إن تاسان إذن ليسو مال لاني وحاي نقطي فقش بين نقطة مل والبويت هاقين يا وإذن كدوم يا سلانتا يا شرفتا يا كرامتا دنو هايسان إذن كلا آنتي من نولان كرنو إن أرتا وحي وحي كبرولان أنا جا كلمة هذا الكود يجوا بطن فنانة باتوضة كادو بحيسة أنا فنانة دي عشري دي بسميه أرتا أنا دين شاب أنا فن واقي هري فنكو وانتي هري فن كان دم بق محي هاي ذي يعني قف ولا بيسا عشرين كيسة بحيا أنا فنانة بان لكن كفر حسني سو مال لانتا مركان wax qabanay Soomaaliya niyad baan ugu qabtaa hal lagu arko ugu ma qabto markaan wax u qabanay Soomaaliya waxaan ugu qabtaa waxaan ogahay mabda'aygu wax i faray waxaan la soo maray ayaan ogahay taas aan ugu qabtaa anuu hees ugu ma sameeyo Soomaaliya in Hargeysa leeyu soo dhaweeyo hees ugu ma sameeyo uligi madarta Hargeysa Sahra Halgan airport lagu soo dhaweeyay leeyu ma soo dhaweeyo waayo waan ku dhashay dadu leeyu soo dhaweeyay ma إن هاس وما سمايو محي هيدين يان لغو حرن محي هيدين هاس وما سمايو هل لغو برطن إن تاير إي سومالي لان إي بوغ عدا إلهي كو أبوري أيا إيقو فلان و إيقا بطن إن تاسا إيقا بطن إن تاسا إيقو فلان إد كلا دوني ماي إد دي إيادو إداغي سنة سنة دي إداغا هلمليه أو ما ديديو أو إيكو مهات سيه أو دي أما تصومالي إيادو بدن باجرته marka fankayga waxbaha ku daalina aniga Sahra Halgan baala ira waxana fankaygu ku saleysan yahay qadiyadeeda Soomaalila iyo inta aan ka caawin karo fanaaniin wixii aan caawin karo waan caawiya aniga Ilaahay ba alxamdulillah alxamdulillah Ilaahay baan u mahadnaqay Ilaahay ba kor iga dhigay oo Soomaalila aniga dhigay kor baan halkaas intaaganay barta ayaan taaganay madaxa meel ka sareeyso la taabtaa ma jirto Soomaaliland baan ku faraxsanahay inaan ahay inaan muwaadinad ahay dalkeedii dadkeedaba u daacada laakiin hatta hadii kaygu qaldamo u sheegta hadii layga qaatana alxamdulillah taan layga qaadana rabbil caalamin laakiin naab xaq darada ku weygan ka diida waxaan ku weyga ka diiday in Soomaaliland ka diiday adiga ka ma oqolanayo adiga ka dhageysan maayo in ummadda waxaan sheegayaa Soomaaliyeed baan sheegayaa waxa weeyaan yaan leedin jahawareerin haddii ummad inuu wixii loo sheego maankeeda la kaash dadku ma wada xuma dad wanaagsan oo inta social media ka hadlaya oo leh war laba maxay haydeen wado iska soo horjeedo xamar xukun xukuntiine maxaad Soomaaliland godobta uga galeysaan dad badan oo leh oo garanaya qiimaha ay maxay haydeen waxan la wada wadaagaya u leeyahay een aya jira oo dadku ma wada xumaa oo lama oran karo dadku wada xun yihiin inaan anigu idin caayon waqti isaga kiiso lumiyana halkan uma soo fadhiisto waayo idin oran maayo yuhuud baatiin idin oran maayo maxay hayday een Soomaali baad maxay hayday Soomaaliland baad waay Soomaaliland war rag dhistay oo tagay laakiin dadkiina wax kalood haysan ma jirto wax kale maanta awoodiinu tahay ood haysaan
oo inta halka la soo fariisataan aad tiraahdaan war waxaasa naga qaldan nala saxa ma jirto waxa weeyaan waxa halka la soo fariisataan rag iyo dumar waliba waa inta joogta dadka kale haleeliba maayaano maba ogaba maba oga dadka kale laakiin inta Yurub iyo Mareykan joogta ay waxay qabtaan waayay ee depressionku ku dhacay ee aqal kaligood ku xiran ee hoosta ka wada ooyey dabadeedna inta makeup soo marsadaan rag iyo dumar soo fariisanaya dadkaas ay idinka buuxa dadkaas aan wanaagna idinka kaxaynaya xumaan aan waxba idinku tareynin dad badan ba jira oo reconfra oo Soomaaliyo ku nool Soomaaliland ku nool oo is iyo sharaf ku nool dadkaasi waxay gubayaan ay waxyeelayaan ummada Soomaaliland ku dhaqan ummada degan ee Muqdisho ka soo baxsatay ee dhulka colaadu ka taagantay ka soo baxsatay ayay waxyeelayaan ummadaas ay baabi'inayaan xamar ninka jooga Facebook iyo social media waqtiba uma hayo waayo wuxuu ka fakarayaa maxaad cuni goormaad qarxi yaa ku dili yaa ku bahalayn intaasu ka fakaraya laakiin inta dibadda joogta kama fakarayaan annagu Soomaaliland ra ayaa ka naxna dadka annaga ka naxayna waayo waxaan ognahay xanuunka ay waxaan leedahay maalin dhoweyd waxa qaar soo dhigayeen maxay haydayaan bal dumarkan ooyaya ag maxay la ooyayaan dumarka ooyaya waxay garanayaan maalinta 8 Maarso ee madaxweynaha ay ku qudbadeenay waxay garanayaan waxay soo mareen waxay garanayaan qiimaha ay nabad leedahay waxay garanayaan intii qof u waayeen waxay garanayaan intii hanti u waayeen idinkoo ay dadkiinu baabacsan yihiin oo aad ogtihiin xanuunka yaala dalkiinni iyo xasuuqa yaala iyo calool xanuunka idin yaala iyo baaba iyo maatida ee labada cishay hargeysay yimaadaan iyo maxay hadi Soomaaliland yimaadaan dadkiinu nafisaana yiraahdaan ma meeshana degantii ma meeshana joogtaan wallahi way noo garaabaan wallahi way noo qushuucaan laakiin intiina dibadda joogta ee ku kibray lacagta cayda ee shaqaysana wada ma shaqaystay ku kibray lacagta cayda ee aan garanaynin war meeshana soo fariisanaysa ka xisho aan garanaynin intaasa horta meel walba ololinaysa oo ummada isku diraysa shicibku way isu socdaan laakiin haddii laga deyn waayo waxaas ayaanba iman doonta South Korea iyo North Korea ba soo laba dalo walaalaha maaha oo mid weliba meeshii joogan midna mid u talaabin ma waxa doonaysaan Soomaalinimada la sheegaya inay taa ku dambayso oo nanagu xadkayaga xiranno karti baanu leenay aan deyr dhisno ayadaan nooba soo dhaafinba laakiin dadka dibadda joogay dadka gudaha joogay isma oga ma doonayo dii qof garowga jooga in garowga dagaal ka dhaco ma rabo ma doonayo nabad buu ku nool yahay nabadiisaas uu ilaashanaya laakiin adiga jooga maxay haydayeen Mareykan iyo Yurub jooga iyo Canada ee depression ku hayo ayaa dadka ummada wada joogta isku dilaya intaas oo 100 oo qof baa yimaada nabad baan haysanaa alxamdulillaah oo sibinaar u yimaada cid wax yeeshaa ma jirto cid wax tiraahdaa ma jirto wayna la noolin dad xun manihin annagu dad wanaagsan baanu nahay alxamdulillaah ilaahay baana wanaaga na siiyey ilaahay baana wanaaga bixiya nabadgelyaduna waa qaali aad bay qaali u tahay laakiin waxaad ogaataan intaa raadinaysaan xumaan raadinaysaan ee afarta oday ee meesha isku soo xidhay baarlamankiina isu sheegaya ay ka shaqeynayaan xumaan iyo inay dadka kala fogeeyaan iyo inay isku diraan meel ma gaarisaan dadka Soomaaliland ee qaaliga ah waxaan leeyahay dadkeenna dhinac kasta hay naga jiraan soo dhaweeya waxa weeyaan inaad dadka soo dhaweysaan inaan dhalinyaraaba maanta halkan iigu soo qoray Sahraay waa adiga life-ka soo galayay habar yar waxaan kaa codsanayaa buuri inaad fariinta iga gaarsiiso waxaan deganay buuri laascaanood baan deganahay waan u malaynayna saa igu yidhi nin reer laascaanooda baan ahay waxaan jecelahay dhalinyarada Soomaaliland inay isdhexgalaan oo ay cid waliba cidda kale soo dhaweyso wood bay leeyihiin marka maxay haydayaan
kartida iyo awooda ay leeyihiin cid walba way soo dhawayn karaan waayo dhalinyarada Soomaaliya bay soo dhawayaan oo muqdisho keen dadka hay isku dareena dadka nimanka xamar joogo dadka hay isku raali ahaada telefoon bay iga soo dhex galay hargeysada caawa habeenkii hida dhowr weeyaan markaa hida dhowr bay iga soo dhex gashay xaajkaygi bay la soo hadlay markaa raali geer ahaada kumana dhigi karo markaa raali ahaada waxaan doonaynaa in aan sheego waxaan u sheegayaa dadka maaha ummada maaha shacabka laakiin waxaan u sheegayaa shacabka maxay haydayeen dadka xukuma maanta qof ma mudaharaadi karo maanta hargeysa soo maadarkii burca maadarkii berbera maadarkii buurama maadarkii siday dadku mudaharaadayeen soo midaan arkayn waxaas mudaharaadka waxa keena nabadda keenta markaan shacabka civilka ee soomaaliya la hadlayo aan la hadlayo nimanka na waxaan la hadlayaa waa nimanka doonaya annagoo soo taagan oo xaya oo nool inay maxay haydayaan dadka jahawareeriya nimankaasaan sheegaya iyagoo aan waxba idiin iyagoo nabad idiin hayn iyadoon madaxtinimo aana idiin hayn iyagoo qol keliya ku xidhan iyagoo intaasoo amisoon ilaalinayso inay nin raga soo hor fadhiistaan ay ku soo celceliyaan mar hadal laba hadal laakiin inaad mar walba soo hor fadhiisato ummadda soomaalilanad soo hor fadhiisato oo tiraahdo waxaa ma samaysan karaan waxa weeyaan waa laydiin dhaamaa dadkiina hoosu eega maatidiina eega anagu ku eegaanu ka naxnaa anagu ku eegaanu qiimeynaa anagu ku eegaanu wax ku nahay yaa afariinta inan kalaascaanood wuxuu yidhi waxaan doonayaa in dhalinyarada soomaaliland ay isdhex gasho oo dhalinyaro badan baa laascaanood joogta oo u hamuun qabta inay yimaadaan hargeysa in lasoo dhaweeyo in lasoo kaxeeyo in maxay haydayeen wax dee dhalinyaradu iyagaa isgaranaya inay maxay haydayeen hay-addan dhalinyaradu ay la xidhiidho dhalinyarada xaggaa joogta in maxay haydayeen dadka aan turxaan la dhex dhigin laga ilaaliyo dhalinyaradu ay noqoto dad furan dhalinyaradu waa inay dhalinyaradeeduna maskaxda furto waa inay ogaato in laga guuray waqtigii lagu maxay haydayeen shaqaysan jiray taag waan ku salaamayn adeer soo dhow maxay haydayeen waxaweyaan inay dhalinyaradu ay fahanto inay tahay maanta marxalad bikoos waxaan arkay inta iminka madax laga dhigay ee dalkeena madax laga dhigay ee wasiira laga dhigay waa intii dalkeena joogtay ayay u badan yihiin waa mid iyo laba iyo saddex dadka dibadda baasaboorada dibadda haysta maanta markuu madaxweyneheenu dhoofayo wuxuu ku dhoofayaa baasaboorkii soomaaliland marka wasiir dhoofayo waxay ku dhoofayaan baasaboorkii soomaaliland marka waxaynu u baahannahay maadaama ay noqdeen madaxdii ugu muhiimsanayd ee qaranka soomaalilandnu ka codsanay markii doorashada in maxay haydayeen laga dhigo nin dalka jooga nin aan baasaboor haysan nin aan beri kaa dhoofin nin garanaya waxaad ku nooshahay ninka markuu koob shaaha shubo koobka shaaha u shubi kara ka agtiisa fadhiyo garanaya qofku yahay ayaa la raba kaasaynu doonaynaa kaasaynu u baahannahay laakiin dowladdan xamar nin wal iyo naag waliba oo madax ka ahiba baasaboorrii wada sitaan waxay doonayaan dadkii halkaa ku noolaana inay dabgeliyaan dabkiira beritoole marka dabdhacana ay ka dhoofaan ila iyaga shaqadooda maahe wadankama leh waxaan doonayaa inaad had iyo jeer waan iloobaaye inaad sheer garaysaan qof walowba meeshaada inaad dhigato inaad ilowdo maaha dadka kula jooga ninka muwaadinka ahee soomaalilandarka ee dalka jooga wuxuu garanayaa jaarkiisa wuxuu ku nool yahay wuxuu garanayaa waxa liyaala waxa maxay hayday ka dhaca dalka gudihiisa wuxuu garanayaa wixii dadkiisu cunaan waayo waa nin dalkii jooga markaa waxaa muhiima had iyo jeer muhiima inay xukuumaddu ku dadaasho
inay dhalinyaradeena siday imikaba madaxda uga dhigtay ay madaxtinimada iyaga u badso. Hadal badan haami lagama buuxo. Anu waxaan leeyahay nimanka xamar joogo, nimanka xamar joogaa sheegaya maaha shicibka, waayo had iyo jeer dadku fariimo badan bay ii soo qoraan. Dad wanaagsan baa jira oo ka hadla intaa ka hadlaya oo kule war nin wax samaystay sideed ula hadli kartaa, waxbaan samaystay wax samayso kule. Allaha u naxariistee waxaan dhegeystay dhowr jeer, cigaal baan dhegeystay, mar walbana khudbadiisaa waan ku celinay, waan ku ceshadaa, waayo wuxuu inoo sheegay xaqiiqada jirta, xaqiiqada ka jirta koonfur ayuu inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi allaha u naxariistee war meeshanana tegey, nalagunama cidnana lamay tashan, innagaa soomaalinima raadinayna. Horta magaca soomaali annaga iskale, haddaanu soomaalinaannahay dhib kuma qabno. Maanta maanta ummadda soomaaliland dhib kuma qabto. Hadda eeg heerkanu taagannay anagu, dhib kuma qabto. Haddii la yidhaha soomaaliland iyo jabuuti baa isku darsanaya, dhib kuma qabno. Laakiin soomaaliland ba xamar tegaysa taa ninkii hurdayow toos hadda kac. Dhakhtarka sikoloogi wuxuu qofka uu jiifiyaa wuxuu yidhaas indhaha isku qabo, yara seexo, dabadeedna sheeku uga sheekeeya. Wuxuu yidhaahdaa markaan gacantayda sidaa idhaahdo toos buuya. Marka dadka hurdow soomaali anagu ma necbin, soomaali annagaa soomaaliya. Qaar baa yidhaahda haddaydaan doonaynin soomaali magaca uga guura oo magaca miyaan kaa beryi, miyaan ku deysaday, anaa shan soomaaliyeed raadinayo xamar ilaa xamar imida. Wuxuu yidhi cigaal gaalkacayo ayaa nalagu joojiyey buu yidhi allaha u naxariistee. Waxaa nalagu yidhi buu yidhi suga inta xamar laydinka soo qaadayo fiise ee laydinka soo ogolaanayo. Nin abwaan inayuu sheegayo baan jecelay inuu yidhi mar baan dool rawaayad inaanu geyno, laba bilood baa nalagu hayay buu yidhi gaalkacayo. Markaa heerkaasi aynu kala taagnin caruurey dhallinyaroy soomaaliyey toosa oo hurdada ka kaca dhalinyaradan la hadlay odayaashan iyo waxaani waxa weeyaan waaba buuqba saxmad weeyaan. Hungurigooda iyo afkoodaba kama taliyaan iyo gaadhiga ay isku ilaalinayaan. Laakiin dhalinyarada soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhalinyarada soomaaliyeed annaga idinku waxba namaydaan yeelin, annaga rajiim baa waxna yeelay. Annaga qudheedu dadkayaga qaar ka mid ahaayeen kuwa maanta madax ka ah soomaaliland baa ka mid ahaa. Rajiim baa waxna yeelay, system ayaa waxna yeelay, horta kala saara. Laakiin dhalinyaroy waa inaad toostaan ood ku ood taariikh dib u raacdaan oo tiraahdaan war ninkii shalay toole aan fiisada uga doonayay xamareen gaalka ayaa ku joojinayay ee soomaalinimo raadinayay, shan soomaaliyeed raadinayay, ee dabadeedna abaalkiisii uu noqday in diyaarada lagu rusheeyo oo la baabi'iyo dal iyo dadba la baabi'iyo iyo dunyaba la baabi'iyo. Hadduu maanta ku yiri walaal weynu isqaadi weynay ee aynu waxaynu qof waliba wixiisii hala noqdo oo meeshiisa hala joogo, dhalinyaroy kaca ka toosa hurdada. Dhakhtarka sikoloog ee dawada laydinku muday ee afartan oday ee xamar jooga yaana idin siixinin, iyo intan dibadda joogta raaxaysanaysa habeenkiina niyadu seexanaysa, een bamba ku dhacayn, een qori ku dhacayn, een maxay haydayeen amison soo weeraraynin, een nabadda ku haysta yurub iyo maraykan iyo kanada, ee ummadiina ah hadday idinka naxayaan meelamay soo fadhiisteen. Qaar baa intay soo fadhiistaan odhanayaa wixii muxaafidow hadla, wixii kalena ma soo qabanay, rag waaweyn baa isu sheegaya ayaa sidaa odhanaya. Marka dhalinyarada soomaaliyeed aniga kuwaygu way habaysan yihiin, waa kuwa maanta iyagoo iskuulladoodii kasoo rawaxay mudaharaaday, dabadeedna nabad gurigoodii ku tegey. Markaa kuwaygu hadal uma baahna, hadal badan uma baahna, just waxay ogaadeen un maanta, waxay ogaadeen colaad kalaa sii gelisan, waxay ogaadeen halkaynu kala taagannahay ayay ogaadeen. In hadday helayaan dowladda
in maxay haydeen baasta miirada ku jirtay midba qalba mid ka booday qalba mid wala qalba mid ba qarxay baasta miirada somadaana rag marka daloolkeedu bato qalba mid ba ka booday marka dawladda baasta miirada ku jirtay qalba mid ka dhacayo qalba mid ka booday ee marba mid la bedelayo yaani idin jahwareerin yaani idin jahwareerin toosa waa badantii ma yaridin dad yar ma tiidin ka oo dalkiina iyo dadkiina uu kaca afarta dibadda joogana iska soo dareeriyo iska soo erge ee idinkula jooga midna baasaboor maraykan u haysta midna baasaboor norway u haysta bari hadii waxa dhacaan wax hal waayo uu iska dhaqaajinaya faa'iido uu idin hayaa ma jirto soomaaliland uu idinku diraya oo culaad buu idin gelinaya oo xumaanaan nagu jirin oo shacabka nagu jirin buu ayuu gelinaya waana meesha kaliyata ku soo baxsataana jimaadaan in waar maxaa tahay iyo yaa tahay toona lagu odhanaynin ee dalkaagii oo kala dareemayso soomaaliland way tagtay way fogaatay way hoyatay way nabad gashay maxay haydayaan yaan la idinku dirin soomaaliland dhalinyarada soomaaliyeed wallaahi waan idinka naxay waayo waxaan arkay afarta meesha soo fadhiisanayaaba inay yihiin dad aan dan idinka lahaynba waxay ka hadlayaan colaad rag iyo dumarba iyo cay iyo inay idin xumeeyaan iyo inay colaad idin geliyaan yaa may wallaahi billaahi hawa baastamiira maam baastamiira weeyaan dad baastamiira ku jira weeyaan oo mar allaala marka baastamiirada marba midkamanba mid ka boodayo weeyaan marka waxaan hadalkaygii waan ku dheeraadaan u malaynayaa idinkoo iga raalliya waxaan isiri markaan u fiirsaday anu had iyo jeer facebooka waan eegaa waayo maxay haydayeen dad badan oo ila socdaan asxaabnahay baa jira waxaan eegaa dadka idiin hadlaya social mediaha soo fadhiisanaya inay yihiin dad hoosta ka maran gudahana dushana ay dharka xidhayihin hoostana ka wada marayihin oo aan habeen keliyaata iyo maalin keliya qof baa ka imanaya maraykan iyo canada buuqbaaq waa la soo dhoweynaya alxamdulilah annaga ilaahay musabiixa noo keeno waa nalaga joojiyey wixii eriboorka lagu soo dhoweynayay ee lagu sii dhoweynayay wadooyinkii la xidhayay waxaasiyaad baraan uga tagna alxamdulilah iminka waa nalaga joojiyey goor uu tegay madaxweynahaasi iyo goor uu soo galay toona ma naqaa afar dumaraa imanaya waa la soo dhoweynayaa heblaayaa timi sidanay timi mid waliba markay noqoto ayaa la wareysan si kursa waan ooy oo waan bar ortay oo bastay baan ahaa oo maxay ahaydeen waxaan xasuustay xamar baan xasuustay waanay noqotay way iska tagtay miy kula joogtay waa maya inta lacag ku baxday inta hudheel ku baxday inta ilaalo ku baxday imisa nin oo dhalinyaro oo soomaaliya oo xamar gudaheeda joogta ayay wax u tari lahayd yaa intaas iyo inka badan bay wax u tari lahayd marka toosa hurdada ka toosa oo intaad iska qabataan dadkan anagu dhalinyaraanu ahayn markaan siyaad bare iska qabanay muuse biixi dee dhowriyo 30 jir buu ahaa nin dhalinyaraa buu ahaa maantana waa kaa madaxweynaha laakiin og wuxuu isoo halgamay inuu maanta gacanta ku hayo wuxuu ka halgamayna wuu ogyahay maanta waxa la idinka baahan yahay idinka soomaaliyeed waa la ogyahay oo kala tagnay oo kala fogaanay yaan xumaan shacabkeena laysu gelin intaasoo qof baa ku nool soomaaliland intaasoo qof baa wax ka samaysatay intaasoo qof baa degan oon dhib iyo xumaan iyo aflagaado toona nagu qabin marka miyaydaan idinku damiir intaad ku kacdaan tidhaahdaan war dadkii shalay toore gaalkacyo lagu sheegayaa laha u naxariistee marxuun cigaal keenay ee shanta iyagu raadinayay haddii shantii la waayay fasaxa oo uma dadaaya oo haydinka nabad gasho idinkuna aada iska dirtaan waxa layaala waxaan baasaboorada haysto aada wax samaysataan waxaa idinku ceeba idinkoo dhalinyaro ah oo cilmi leh oo wax kala garanaya oo adduunye haysta in haddana magaaladiinni gubato mar walba gubatay olosho oo intaaso dadka dhimanaya nin madaxoo dhintay miyaad maqasheen nin madaxoo iminka wax noqday miyaad maqasheen waa maya waxaan arkayay inaan dhalinyaraa oo gaariga amison uu ku qaatay oy dumar leeyihiin
لا إله إلا الله إنا يرد اللي يرابا كتير درقي بعلى قصار قاعد كوقع طيب حي هذي ما إنا ننقدم قنين بعد مودسان ما إنا ننضمير لحين بعد مودسان ضمير بانو لأن وانو إذا نقدم قنين لكن وح إذا كواش بإذا كنا إنا نقدم قطان وقبطان مدحدين قبطان أو استوتكتان اللي يراه الداتين أو هرددك كعذان دل كينوا بتبعدين كرتان إنا قلنا نبض بين كوا ذنولان كرنا حمان أنو إذا قبنا ما ترتو بيان لي سول لسن مديا حمانا نيدين قبنا ما جرتو لكن كوينا مضحد اهي وحينا تصيان هيرك اي تاغن يحيين هداد ايدنكو كسو هرجيتسن ويدان وحينا تسيسا ان اي بخ كل جرتان ماركا عموم ملينيو وايو انت قفه تيمادا سومالي لان اي شرف يا كرامه كنولي دمود حما ددك مود حما ددك لما اورن كرو ويد خنيين واي انت دد با دغ حدليا اودين نين وينا هبن دوي تولا لا اي سو درو حدلي ويدي ولقيت يا اللهيد ولقيت يا اللهيد ما هي هيدي حمر دقميسو إلهي وحن كبرينا إني دين دكتو إلهي وحن كبرينا سدي أدق هذا إم كبودي وأنا نري الحمرة ولبوح أنا يبون نري بوصاصة أيانا وحن هذا بقى دين شيء هذا الكيان أنا دمكو ما هي هيدي كنت لحتجن أنا وأنت عسامو صفريستي وحن لا يدلني رضا الصومال اللي عنا استحقلكوا وآد بمهم يهي إنه استحقشان إن محي هيدين دلني رضا الصال يسناك إيو محي هيدين بو هاد لي هل كود الله بطاقو واللي سودوي اللي صاك حيو اللي تصا إن محي هيدين إن دوني تكتير صومال هرقيس الله يرا إيو محي هيدين أي تران اللي تصا هير كينو تاقن هاي tabadeedna wixii lala qaban karo ee laga caawin karo ama iskuul ha haato ama maxayda garoon ha haato ama kubad ha haato waa fariinta la isoo faray dhalinyarada sool isoo fareen maxayda waliba maxayda dhalinyarada laas caanood ay isoo fareen ee beejka igu soo qoreen fariinta igu soo direen taasan ayaan uga fadhiyaa dhalinyarada madaxda ka ah Soomaaliland qaybta dhalinyarada ka ah annaguna markay noo yimaadaan hiddoor wan ku soo dhaweeyna hadii Ilaahay raaxdo waxaan idin ka maganahay anigu فنانة بانهاي فنانة سومالي لانا مدي الدني أنا وعيد كاري وفنانة فنانينة مندي الدني لكن ما إهي فنانة كقوضة هاس وقاطة يا ما حي هيدي ما إهي ما أنا نقن دونا إلا هين إيقا مردقان كربو إيقا دقان سومالي لان بانهاي سومالي لان بان كوداتا إن هدي قفك بنادن كي فكر كيس الشيغانا ما ها إنو سياسي هاي أنو سياسي مي أنو سياسة دوان غالي سياسة دو حانو غادين بانت حا ما ننقون كرا سياسي ويقفك مركو عادي في هاي ودل كيسي دات كيسة بتشعلي هاي إن ما ننقون كرا إن حي هاي داي إن ما ننقون كرا إن لاني أرد السؤال وان سودوين يا حي هاي داي إن داتك هدي إن نعيب يجعل لبدا بليهين ووح وناكسد وايضادك هالكاتشو ودن مودران كري وضا جعلادا منو وران كري وضا نعبادا إن واتسوغا شي وحاد كو قصبانتهاي دادك هالكا وحكو سوقريانك يا وحاد كو قصبانتهاينا دي دقيسة بكس وحاد أباهانتهاي إنا تخنطهي دا مقاشو وحاد أباهانتهاي إنا وحان كولي الدقيسة وحاد أباهانتهاي إنا أغادو وحان كوشيغي يا وحوياي waxaan ku sheegayaa runtan ku sheegayaa waxaan ku sheegayaa adoo dhalinyaro ah inaad gubanayso inaad hoosta ku ololeyso ayaan ku sheegayaa waxaan ku sheegayaa adoo dhalinyaro ah inaana talal lahayn adoo dhalinyaro ah inaana waxba haysan adoo dhalinyaro ah in hooyada iyo aabaha hortaada miina lagu qarxinayo ayaan ku sheegayaa taasan ka dambanaya aniga kuwayga miina lagu maqarxiyo hooyadoodi ayaa bood baaq jooga nabad bay haystaan marka inaan kugu tiiqtiiqsado maaha laakiin waxaan ku sheegayaa adoo dhalinyaro ah ina fakarto waxa lagu sheegay maankaaga la kaasho ya in Soomaaliyana way kala tagtay waa la kala tagay waanu taagnaa buur waa la kala tagay aniga rag sharaf leh oo karaam leh oo cisil leh oo og waxay gacanta ku hayaan waxay yihiin inay ubad iyo maati iyo dalbaab ay u la soo nooleeyay oo ilaahay u fududay ay yihiin ay ogshi kuway aniga kuway ee xukuma taasi ogshi laakiin adiga se kuwaa maxay ogshi dalbaab asan oo qarxsan oo maxay haydayeen ee
aan go'aan laga gaari karin oo rag go'aan lihi aanay jirin in waxa kale oran laha afarta Soomaaliland joogta meeshana soo dareeriya iska soo dareeriya waayo waxaan buuqiy qeylaha hindi lama joogaa Soomaaliland bihi waxaan yaala waxay faa'iideynayaan ma sheegay kuraasida idinka buuxiyaan mooyaan buuqdin ku abuuran mooyaan waxaan yaala waxay idin faa'iideynayaan ma jirto way soo hunguri doonteen soo dareeriya yaana idin la joogin runtana ha ka nixina runtu fanta maaha runta waa la isku nacaa laakiin waxaan yaala waxay ku yeelaysaa ma jirto runta inaad intaad seegto ood meel istaagto ood muraayad isku eegto xataa haddaad ka baqayso in idi ku maqashay intaad muraayad isku eegtad qol isku xidho tiraahdo maxaa iga siiya maxaa iga qaldan siday wax u jiraan adigu aad soo garnaqsato ya oo intaanad geedka hoostiisa iman adoo gartaadii soo naqsaday oo og inaad qaldantay inaad taxsan tahay inaad timaado ayaa ku muhiima taasaa ku wanaagsan taasaa dan ku ah taasaa maxay haydayaan ayaa kugu waajiba Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland waa guul Soomaaliland waa dal wanaagsan waa dad wanaagsan waa dad isjecel waa dad aan xumaan cidnaba u qabin laakiin og maanta dowladda xamar halkay ka taagan tahay ayay ogyihiin marka waxaan idin leeyahay ubadkayagu ha noolaadaan dumarkayagu ha noolaadaan dumarkayaga maalintii dhaweyday 8 March hambalya baan idin leeyahay waayo waxaad la oydeen waxaad leedi waxaad haysataan meelad ku oydaan ba haysataan miin ooyn shalay shalay miin ooyn Allah u dhowr dumarka dumarka Soomaaliland shalay miinan ooyi karin laakiin maanta meelaynu ku ooyno ayaynu joognaa oynu leenahay oynu haysano oynaan ahayn xiyo xun ku dhalay xiyo xun ku dhalay aynaan ayaynu haysanaa alxamdulillah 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 ilaahay baa mahadle ilaahay baa lagu mahadiyaa wixii ilaahay inoo qoray ayaa reer Soomaaliland mar walba taasaa inu hortaala taasaa inu hortaala id fadhiya soo dhawow aad baan ilaaha in abuurtay ugu mahadnaqayna ilaahay baynu mahadnaqayna ilaahay baa itiraaf laga helaa innaga UNTN waxaynu isku ognahay Soomaaliland UNTN waa ilaahay innaga ilaahay baa ina itiraaf waayo xirfad iyo xeeladoona kumaynaankeen nadaan ilaahay ina garab qaban kumaynaankeen xirfad iyo xeeladoona ilaahay baa ina garab qabtay ilaahay bay ina siiyey waxaynu haysano isagaynu iminkana gacmaha hoos haysana oynaan ka daalaynin oo aynu u ducaysanaynaa in ilaahay wixii khayr qabana ina siiyo wixii sharana inaga qabto laakiin waxaad ogaateen maanta reer Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland waxaad ogaateen inaan maanta wax gaakaa xiga koonfur aan jir wax garadkooda kuwa lagu sheegayo ee la soo doortay hadday inuu damir leeyin dalkooday ka fakar lahayn laakiin waxay ka fakarayaan siday Soomaaliland cagta hoosteeda si u gelin lahaayeen ayay ka fakarayaan ilaahayna cagta hoosteedana mugeen halkaasaynu saaran bartaa aynu saarannahay cagta hoosteedana kuwaa ku jira teendhada ee baastamiirada ku dhex jira teendhay ku jiraan oo baastamiiray ku jiraan kuwaasaan sheegi anigu shicibkii halkaasaan kaga baxay Soomaaliyeed aniga taladayda qaata dad doontaan xashiishka ku rida laakiin kuwa facebooka soo fadhiista ee social mediaha soo fadhiista ee rag iyo dumar bale iyo nimanka xamar joogee baastamiirada gubanaysa ku jira ayaan sheegayaa halkaasaan anagu saarannahay idinna cagta hoostiisa ku jirtaan waan idin salaamayaa dhammaantiin baree Soomaaliland ya aad baan idin salaamayaa calankaana waxaynu leenahay calayow la dhidibshee lagu dhaabay cududdee lagu dheehay nuurkee lagu dheehay nuurkee
توحيد كلاغو ديغاي دمع دي يكولا الكيو وحيدي فلسو مري كوي كودان تالمي دشو دي للايا كوكو داه دانايو كوكو سو دلولاي ديبتايو حانونكي ديبي علاقو إلاويو دول دايا نقو عد اد حركة فراتيو سيدا ميلاي داراريد كدح موقا كونكو كدالالا الدنيا دا توحيد كي لاهي باكو قران لا إله إلا الله محمد رسول الله باكو قران إساقان شرفي إساقان كرامي إساقان مقع نسيي إساقان دل نسيي إساقان نبد نسيي إساقان دد نسيي ونأكسن إساقان وحول بنسيي إساقان ومهد نقينا آد با أمهد سنتين واندين السلام يا دمانتين با ومد سومالا نعب يتعلبا سومالنا نقاربان وسلامية هوينك سومالنا ما سلامية عادبان دي سلامية دمانتين با كاسين قد حيا كاسين وحكونا هاي طلبين ولانا يدد بين ولانا طلبين ولانا يدد بين ولانا نبض بين هاي سلام السلام عليكم واندي السلامية ورحمة الله وبركاته عادبان دي سلامية دمانتين.